guddoomiyaha bangiga adduunka ayaa walaaca ka muujiyey qaar ka mid a deymaha uu shiinuhu siinayo dalalka soo koraya ee afrika waraysuu bixiyey dhevid malbas ayaa sheegay in shuruudaha deymaha loo baahan yahay inay ahaadaan kuwo hufan walaaca u qabo madaxweynaha bangiga adduunka dhefid malbas oo xilka ka degi doona bisha juun toban bilood ka hor dhammaadka mudaxileedkiisa ayaa ku soo beegmaya xilli dalal badan sida gaana iyo saambiya ay dhibaato kala kulmayaan bixinta deynta ay ku leeyihiin biijiin sida laga soo xigtay dowladda shiinaha si kastaba ha ahaatee dhammaan amaahinta noocaasa waxay u hogaansamaan shuruucda caalamiga lacag laga soo amaahdo waddamo kale ama ururo dhinacyo badan leh waa caada laga isticmaalo dalalka soo koraaya si ay u maalgeliyaan warshado ku jahaysan koboca dhaqaalaha sida kaabayaasha waxbarashada iyo beeraha heerarka dulsaarka ayaa karukacay maraykanka iyo waddamada kale ee horumaray wakhtiyadii dhowaa sidaas daraaddeed bixinta deynta ayaa aad u adag sababtoo ah inta badan amaahda waxa ay ku jirtaa lacagaha qalaad sida doolarka iyo yuurada sanadihii lasoo dhaafay beijiin waxay u soo baxday inay tahay mid ka mida bixiyaasha waaweyn ee deymaha siiya wadamada soo koraaya sida lagu sheegay daraasaduu dhowaan sameeyey macadka kiyeel e dhaqaalaha adduunka intii u dhexaysay labadii kun iyo lix iyo tobankii iyo labadii kun iyo koob iyo labaatankii labaiyo labaatan waddan ayaa shiinaha ka helay deyndhan boqoliyo shan iyo siddeetan milyan khaalid cali ismaaciil c b a t v hargeysa